رمضانك رمضانك انا اقول لك كوري كوري فينا كان عيب واحد قدرنا يزملك تذكر مالك لك سوق دين وين امولنا يكافران waxaanu tagnay qaar ka mid ah suuqyasha ugu waaweyn magaalada Muqdisho kuwaas oo aan ka wareysanay isbeddelka ku yimid suuqa Ramadaankii hore iyo Ramadaankan dadku waxay sheegayaan in suuqa uu isbeddel xoogan ku yimid kadib markii ay u gurgaleen iibinta waxyaabaha ay gadaan waxa sheegay ganacsatadu in uu isbeddel xoogan ku yimid hilibka oo sanadihii hore aad loo gadi jiray laakiin Ramadaankani waxa ay sheegeen in uu isbeddel xoogan ku yimid aysan jirin dadka gadanaya ganacsatada hilibleyga waxay inoo sheegeen in hilibka uu ahaa midka ugu gadashada badnaa xilliga Ramadaanka oo ilaa iyo habeenkii ayuu hadirtan gaaraa ay leeyihiin hilib goorta waa kala socdaa suuq waa gadmaya wax walba waa kala socdaan okay waaye laakiin inkastoo malay hawada uu ku jiro waxaa jibinaya hilibka simbiri jibiya waa malayga malay hadduu hawada ku jiro hilib ma qaaloobi karo ma kici karo awoodda waxaa iskala malayga sida badan xamarku waxay isticmaalaan shayga la yiraahdo malayga awood waxaa jirta marka oo malaygaas uu leeyahay oo dadka reer xamarka ama reer waaburi ama dhulkaas dadka degan waxay aad u isticmaalaan malayga rabadaankood ogtahay dibadaha lacagaha ka timaada awood kala timaado ilaahay subxaanahu watacaala oo rabaaniya oo dad masaakiinta quudiya ayaa soo baxa kaamam ayaa soo baxa oo hilbaha loo qaada oo sida badan malayga aan laga isticmaalin kaamamkaas ayaa qaata hilbaha awoodda waxaa jirta alxamdulilah rabbicaalamiin oo ilaahay subxaanahu watacaala oo muslimiinta usoo diro oo barakaysan hilibka soo waa mooyaalla soonkii hore soonkan isma lahan soonkii hore waa gadmi jiray soonkan wax gadmaayo ma leh dadkii wixii lacag le dhammoorta waxay aadeen supermarket hal xaboo kawaanada oo muslimka masaakiinta ku ganacsi wax soo galaba ma leba nin walba ka seera daawayaala supermarketda wardaa marka dowladda lacagteeda meelay gasho maba naqaana baanaka dadka shacabka in ayaga absaboole waxba haysanin soomaali ganacsi dara looga qaxi rabaa mar dhow waa laga guuraayo dhambo rabadaanka rabadaanka aan guraa kii ka horreeya kii ka horreeya fiicna kan cid wax gadanaysa male dadka meel kale kasoo qadayno inoo maleyna ay ka furaan waa la yaabagnaay wax wax gadanaya male qof walba waa maraa waa socdaa wuxuu raadinayaa gaalada la jeed intii lacagta haysatana meesha u bixin waa kuu sheega maa kan lacag haysanna waa iska fiirna maba gada karyabo waxaanu tagnay sidoo kale suuqa khudaarta kuwaasi oo inooga waramay waxa isbeddel ah ee ku yimid khudaartii ay iibinayeen dadku waxay inoo sheegeen in isbeddel xoogan ku yimid waxayna sheegeen in hoos u dhac ku yimid qaraha oo ah sheyga ugu badan ee xilliga ramadaanka afur ahaan u sheitaan dadka maasha allah waa maciishada waa kala socotaa qaalihii hore waa laga roon yahay yaanyada sidii ansalaatada alxamdulilah rabadaanka hadda rabadaanka uu fiican yahay cabitaan ahaan waxaa dhulka yaal oo inta loo shiito batiikha kasoo qaadkii kale baalbiyeetarka la dhaho intaasoo dhan wixii la cabi jiri waa la helu hayaa waxna qaali waaye waxna raqiis waaye ilow batiikha dhulka yaal maasha allah iyo qaraha qaraha hal dolar ibar laba u koreys maasha allah asalaatada xoogo waa kacsan tahay basasha yaanyadan xoogo waa jaban tahay salmaan dastuuri goobjoog tv muqdisho dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay khatar baa gurigaaga dhex taalla adiga khatar kugu ah caruurtaada khatar ku ah hantidaada khatar ku ah waxayna leedahay shuruuc bay leedahay curfi bay leedahay waa laga yaaba inaadan adigu aqoonin qof yaqaana u waco iska hubi guriga aad degan tahay koronto si saxama ugu jirtaa qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxama yahay fiilooyin guriga ku jira fiilooyin saxama yihiin qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxama yahay aada waxaan dadweynaha ugula talinayaa oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar saan horena u urin mana urin kartaan mana arki kartaan mana maqli kartaan sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto haddii la taabtana waa lagu dhimanayaa ama waa dhaawac fadlan iska hubiya cid taqaana u waca dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya ganacsatada waxaan kula talinayaa warna ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo saaray dalka ma ogolana in laga isticmaalo ma ogola wax ninkii soo saaray uu diiday dalkiisa uu isticmaalo dalkeena keenina ka daaya